مدك بدن أوريه تمان سندوت كديب وح وكلا دبي هرجيزة وهرجال دعتر يسيد وكلا دب حبين لجو سميني قيبة بدن وكمدها بمم كبيها صوت ورع يدعان كجهد بل أدن كوقوي مجال درجيزة يدعان كمسافان أنك دروك سنة نبيشينها ودن كيس جهد بل كعوية إن بيوز قوة دكو إمادن كدرجيزة kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah habkii hore ee magaalada Hargeysa qayb aan yareen qoysaskoodu ku eedeen jireen biyaha. Dayactirkan oo ku soo beegmaya xilli ay talac gabeen qaybo badan oo ka mid ah bamka raagi ee ku rakibna halkaasi ayaa waxa dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay gudaha Hargeysa soo gaadhay afar bam oo wakaaladdu toos uga soo iibsatay shirkaddii samaysay oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka iyo injineer ka socda shirkaddaasi oo loogu talagalay in wakaaladda ay ka caawiyaan rakibidooda. abbar lixdi subaxnimo ee saakana waxa deegaanka socdaalku aaday maryaha guuda wakaaladda biyaha Hargeysa maxamed cali daarood oo ay weli niyaa saraakiil kale oo ka tirsan isla wakaaladda iyagoona kormeer indheedheena ku soo maray halkan waa deegaanka biyashiinaha oo lagu rakibay mid ka mid ah bamkaasi ugana sii gudbay deegaanka geed deeble oo ay ka socoto shaqada rakibidda saddexda bam ee biyaha soo tuuri doona oo ay si weyn ugu fooganayeen shaqadooda injineerada ka socda shirkadda Jarmalka iyo sidoo kale shaqaalweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxaan isla bilaabay inuu soo gudbay wakaaladda gudaha Hargeysa keentay ijina loogu talagalay inay xoojiyaan ijinadii hore ee wakaaladda biyaha u yaalay deegaanka geed deeble ee biyaha soo turka kuwaas oo dhamaantood qayb ka noqonaya xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa u hayso qayb aan yareyn oo ka mid ah shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa kuwaas oo xilligan dhanka kale ay dhinaca socoto qorshaha diyaarinta mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimada Hargeysa oo isna dhankiisa shaqa maalmeedkiisa caadiga ah ka sii soconayso gudaha Hargeysa iyo deegaanka geed deeble maxamed cali daarood maryaha guuda wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa markii uu ka soo laabtay socdaalkiisa uu ku tagay deegaanka geed deeble wuxuu qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xafiiskiisa isagoona faahfaahin dheeri ka bixiyay qorshahan iyo sida wakaaladda ugu hirgalay isagoona u mahadeliyay xukuumadda Soomaaliland runtii bamkan ama boosteriska kuwa loo yaqaanay bamka soo tuuray biyaha soo tuuray muddo aan lagu sameynayn wax lagu sameynayo upgrading aan baa iminka yani way shaqeynayaan laakiin system de afar laatan saac oo kaadi biyo wax lagu yaqaan afar laatan saac ay shaqeysaa oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha wada aan wala casmada ma nawada kaadin oo hawsheeni socotay biyo balaarinta oo wali laakiin system kan hore la dhisay berigi hore oo Chinese ama dawladda China ay berigi hore dhistay iminka dad badan magaalada kamid oo waraabiya ku tirsan runtii tan waxa ka mid tahay in iyagaa nala fadhiyeen injineeradii ka socda shirkadii bankan noo soo sameysay ama noo keento laga KSB oo shirkad Jarmala injineeradu aan xafiiskooda keenay kimid halkay inay la joogan waxaan ku sameeyay waxa weyn systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco ama waxa kadi ku yimaadaan khalkhal markasta waa wax loo shaqeeyay waxa weeyaan waxa dadka waraabsan oo kaalada biyaha oo generators ka pumps ka iyo systemka shaqeynaya marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado la maal geliyo qalabka laga beddelo la casriyeeyo oo qodob muhiim ah tan maanta aanu gudno waxay ahayd in la sii casriyeeyo iyadoo imika aanu keenay afartii bamay ugu horeeyay runtii aanu filayna kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaana inay ka fiicnaadaan farsamo ahaan qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona insha allah bina kareem halkan nala fadhiyay injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamkana waan mahadcelinayaa qodobka labaad waxa uu leeyahay kulayda wakaaladda biyaha marka la soo xasuustaan biyaha waxa la weeyaa shayga lagu hadlayo inta badan inay biyaha Hargeysa biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aan doonayno qoto sano ama lixdan sano soo socda ama ka badan ba in manafacaadsano marka sidaa tahay waxa weeyaan shaqo ee ahmiyadda la weeyay marka saa leey macnaheedu ma aha inay noqonayso wax dawligiiba iska jeetamaya shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan haddii ay wax dhacaan waxay ahayd in arrimo kor dhaca amba fariintu siyaabo aan aboonayn oo baxday markii hore laakiin mashaariicda wixii hore noogu bilaabmay ee ahaa geed deeble ee ahaa systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada maanta dhammaantood meel fiican bay maamaraysaa mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Soomaaliland runtii oo iyadoo la muujisay inay ka go'an tahay mashaariicda biyaha Hargeysa inay miro dhalaan oo waxa weeyaan mashaariicda ay naga caawisay laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner yaani waa noqotaa diyaar u ah mashruucyada inay dhinaceeda qabato ay la shaqeyso wax ku darto daba gasho la xisaabtana sameeyo marka hawshaasi waa hawl aan aad uga mahadcelinno xukuumadda iyo madaxweynaha talaadalka hay'adda ayaa mudan Muuse Bihi Cabdi inay ugu runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa hawshan
مر لواد يمر استحادوان مهذالين قلوا ورباهينته وح كلها تنحس لا حوالي دي اعتر كانوا إنه يبغون كانوا بدلنا وح لقيها بعدين كوكا أنت قايبة كم جدد كبيها نجيلي سبيد لين درامة هل كبر مر كل بدلوا الساعة دي حقاتها متتطوع شاء أما sometimes إنه كبر تعلق يا وقت وين عشق عاده لكن وح إنه توح نص ما يننا وانت شغلنا على السبعة صعطة إذا ما يستلم سبيك أنت عاصم ده السيستم كانوا نقوم يعني حوجنا وعفمات قبها أو efficiency كيسو نصر عيسو كانوا ودلنا واتعز أو كم دال ماينا سيستم كا عصري إنه دي مال قرينه لقى شقيه رنتي شقالها كشقيه قد دول يبي شنون وأنا ما رنتي نفط الله رأي شغله هيا أنا أفر لا تنسى شقيه دينكي سواح يسقون هالك كهذا إنجنير روري أو كسر الشركة KSP ويدو سامي سيبا ممكن إذا مر كان جوده هالجيس سو كارسي سي We are here. We thank the partnership that we are having with Mohammed and the Water Agesia Water Agency, that to be able to supply you with pumps that are better, they are efficient, they are low, the energy consumption is lower, they are better, they are using the best technology that we are having, latest in the market. They'll be able to serve you better, provide water, less breakdowns. And the best thing of it all, we'll have spare stock. Waxaan uga mahadceliyey maareeyaha wakaaladda iyo injineerada kale wakaaladda sida ay ugala shaqeeyeen in shirkadoodu halkan soo gaarsiiso adeeg ay bixiso isaguna hoosta ka xariiqay tayada iyo sidoo kale jiritaanka sanada badan ee bamkan cusub. Dayactirka iyo sidoo kale dib u habaynta lagu wado habkii hore ee magaalada Hargeysa biyaha ku heli jirtay iyo sidoo kale shaqo maalmeedka caadiga ee xilligan sii soconaya ku aadan mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa ayaa labadooduba oo iskaashanaya waxa lagu wadaa in sanadaha soo socda inay saamaxaan in magaalada Hargeysa biyo ku filan hesho. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.